أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وحوكب لابن يا آيات اللحاد وصورة النساء كمده وعن سوقارنا عشر كان بقل إيطوان إيسدحاد أنه أخذ أحجرنا سورة السدحاد وقرآن كمده وإله سبحانه وتعالى نوغس ورمي أحوال كتعلق السماوات والتقوى agoonti iyo markaas waxa weeye ahkaamtu ku tacaluqaysay ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala nooga soo waramay. Marka Ilaahay waxa uu dhahay dadkii awliyaul aytaamka ahay, qofkii maaratay qani yaho waxaysta ha ka dhowrsado agoonta maalkeeda, qofkii faqiirana xoolaha agoontana dhaqaaleynaya si macruuf waxa uga cuna u dhahay Ilaahay ujrada amalkiisa oo uu ka cunayaa biqadri ujrata amalihi. markaad u dhiibaysaan oo Ilaahay agoonta xoolahoodana markaad u sameeyo dhahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa markii waxa weeye ay soo qaan gaaraan oo wuxuudi markaas qaada karaan si waxa weeye ikhtilaaf dhexdiina uu soo uga dhicin oo markaas dhaw markaati hore loo baado. Laakiin amarkaanu waa amru irshaad maada waajib ma ahan. Wakafaa billaahi xasiiban oo Ilaahay xisaabna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa ku kaafiya khalqigiisa acmaashooda. Ilaahay wuxuuna dhahaa haddana subxaanahu wa tacaala lirijaali ragga waxaa u sugnaaday dha Ilaahay nasiib ayaa u sugnaaday mimaa kii xaggiisana uwa sugnaaday taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabadu walinnisaa'i haweenkana waxaa u sugnaaday dha Ilaahay nasiib مما كي ترك الوالدان لبدا والد اي كتغان اي والاقربون قرابدو مما كي ايا نصيب وسغنا ذي قل ير او منه مال كاس كمدا او امسا كثورا بدناد نصيب ايا اسغنا ذو الاله نصيب كاسو مفروضا لقوي او وحا وي الله سلم ايو ايبدا هدا وانت عن معنى هذا عن اقرين وحا سيونزول كودو اهي جاهلية وقت يلو جري جلو اسلام كهو رئيسي arabti joogi jirtay waxa weeye haweenka dhaxal ma sii jirin, waxa kale oo dhaxal aysan sii jirin caruurta yar yarka ayagana dhaxal ma sii jirin. Intaasba waxa weeye dhaxalka waa ay ka hooji jireen. Arrintu marka ay ku dhaqmi jireen oo sidaaseedo foolxumad ahayd ayaa islaamku u jabinaya. Haddaan wax yar bayaan aanu ku sii darnane, nin la dhihi jiray Aws ibnu Saabit ayaa dhintay waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ka tegay haween uu qabay oo la dhihi jiray Ummu Xakka la dhihi jiray iyo maaragtay saddex gabdhood ayuu ka tegay. Wuxuu u sameeyey markaas laba wasi ayuu u sameeyey. Wasigu waxa weeye waa nin markaasi haddii lala dardaarmo ninkaa la dardaarmay oo dhintay awlaadiisa iyo haweenkiisa
wixii markaasi waxa weeye masaalixdooda asaga bacdiisa u qumaayo oo markaasi lagala dardaarmo. Marka ninkan la yidhaahdo Aws ibn Saabit ee laba wasi ayuu sameeyey, nin waxaa la dhihi jiray labada wasi Suweyd, nina Carfajata la dhihi jiray. Marka nimankaana waxay ahaayeen ilmo ayeertiisay ahaayeen. Marka ninkii markii uu dhintay labadaas wasina uu sameeyey maalkii dhammaantiisay qaateen, maxaa yeelay meeshii waxaa jooga gabdho kaliyahaa jooga. Marka xugun hadda markaasi jirana ma jirto. Haweentay nabigu u timid calayhi salaatu wasalaam markaasi waxay tiri rasuul allow, ninkaygii Aws ibn Saabit ahay waa dhintay, wuxuuna ka tegay saddex gabdhoodow ka tegay iyo anigoo gabdhihii hooyadooda, wax markaasi aan ku nafaqeeyay gabdhihiina ma haayo, isla markaasina ninkaasu maal fiican ayuu ka tegay. Waxaana ka qaatay ninka la yidhaahdo Suweyd iyo Carfajata oo ilmo adeertiisa ayagana lala dardaarmay, aniga iyo gabdhahaygiina waxay naga siiyeen ma jirtay tiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin ayuu u yeeray. Markaasi waxay yidhaahdeen hadda sida jiri jirta weeye owlaadeedu waxa weeye kuwo gaadiid fuuli kara maahan oo farasna ma fuulaan, rukuub kalena ma fuuraan, ee waxa weeye haddana qof markaasi waxa weeye kalliyaho dadka markaasi waxa weeye dadka u yimaado dulsaarka ku noqda ayaa la yidhaahay, cid ay markaasi taxamuli karaana ma jirto, cadowna ma cabsi geli karaan, cadowna ka baqi maayo, naag cadow kama baqo. Aayaddana markaas soo dig. Waxaana ilaahay aayaddan uu ku cadaynayaa dhaxalku inuusan khaas ku ahayn ragga oo qaangaarka uusan khaas ku ahayn, ragga qaangaarka inuusan dhaxalku khaas ku ahayn. Maalki ayaa la joojiyey oo tarikada ahay joojiyey dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. ilaa markaasi aayaddan noo soo dhow oo yuusiikum ullahu fii awlaadikum ay ka soo degto. aayaddaasaa cadaysa markii aayaddan soo degtay oo kutagi doonaa xukunkeeda. Zawjadii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey sumun ayuu siiyey, maadaama meeshii markaasi ninkii owlaad uu leeyahay, gabdhihiina markaasi wuxuu siiyey sulusayn ayuu siiyey. markaasi waxa weeye halihii soo harayna labadii nin oo ilmo adeerta ninka la ahay ayuu siiyey, oo markaasi markaasidaas u siiyey casabahaan u siiyey. saasaa markaasa waxa weeye masaladaasi ku dhammaatay dhaxalkeeda. arrintaasaa markaa de ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramaya arrintuna sidaasay ku daa'imtay. weli markaas hadda dadkaasu ay qaadanayaan ansibaane labadan aayadood soo socota ayaa markaasa noo sheegaya dii ilaahay yidhaahdo. ilaahay marka wuxuu dhahay lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday owlaadda iyo aqribada weeye ayadoon loo kala qaadaynin sidii ayay mujaahidiin ay dhihi jireen oo maqaangaara iyo midna aan loo kala qaadaynin. nasiibun dheef ayaa u sugnaatay u dhahay ilaahay mimaakii xaggiisana uwa sugnaatay taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabada oo markaasi waxa weeye cid kaloo dhexlaysa aysan jirin. walinisaai haweenkana waxaa u sugnaaday sidii oo kale nasiibu nasiib hadday yaryar yihiin hadday waaweyn yihiinba mimaa kii taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tagaan iyo wal aqrabuuna qaraabada mimaa kii xaggiisa ayaa nasiib uga sugnaaday qalla yar oo minhu maalkaas ka mid ah waalidiinta iyo qaraabada ay ka tageen oo amase ka sura badan wixii yar iyo wixii badanba waa la dhexlaayaa. nasiiban jacalahu llah, haddaa doonta usoo qadir ilaahay wuxuu u yeelay nasiiban nasiib dheef macruud mafruudan oo la gooyey oo loo sallimaayo oo qof walba waxa weeye meeshaas nasiibuu ku leeyahay. haddana ilaahay wuxuu dhahay waidaa watii xadara alqismata qaybta ay soo xaadiraan dhaxalka meesha waxaa lagu dhexlaayo ululqurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba waxa weeye dad qaraabaa laakiin ayagu dhaxalkan aan wax ku lahayn weeye iyo wal yataamaa agoon iyo wal masaakiinu masaakiin xoolihii dadkaanu meeshay ku dhexlaayay haddii dadkaasi soo xaadiraan oo qaraabana timaado iyagu aan dhaxal lahaynin ilmo agoomo ay yimaadaan masaakiinu ay timaado farsuquuhum ka arsuqow dha ilaahay subxaanahu watacaala minhum maalkaas xaggiisa shay wax ka siiya. waxa weeye markaasi qabla intaan la qaybin oo dadkan xoolaha loo qaybin ayaa intaas meesha soo xaadirtay xoolihii wax laga soo qaadaya markaasa wax laga siinaya xukunkeedana kusoo laabanaynaa. farsuquuhum ka arsuqow dha ilaahay minhu maalkaas xaggiisa waquuluu una dhaha dadkan meeshay biday waxa weeye waxaa hadalkaas dhahaya dadkii owliyada ahay oo dadkan waxa dhexlaaya owliyadood ahay
وقولوا لهم وضعها ضدك اسميسي مدي وهاوي قرابة متى أغوانت مساكينت هدي وحاوي وحكا سوى حال وضعها ضدك ورصدا هو ماشا وحكو دحلاي هدي المير يرئيهين وقان قاره قولا قول وضع قول كاسو محروف ويناسا وعذر دارا وعاتر هذين أنه حولها من ملكينه ماشا لغو دحلاي عمور يرئي بانا اسكاله ساس لها مرك هذا أهم تانو سيدنا قنيسة علوات قالوا إلى ذين ومنصوخ إلى ذين حكم كان أو ميلوح لغو دحلاي ضد مركز نوع عاصو أما قرابا أما مركز أغونا أما وحوي أيتام هدي بادان وحب الله سي مايو وحب الله به مايو علوات قالوا إلى مايو دهين منسوخ ماهن لكن دتك اسقفوا ذا استي إني كتغا وحوي وقت ياشان دمبو أيا دتك وحوي اسقفوا ذا سنة أنت هسوح قبته هدي هذا قو كان دمبو عن قبنه هو منسوخ ماهن أهني وهو أمر كان نقول يا أنه نبي الصنة وي إن مرك دتك وعلى سيا صنة نقول إسا قول إنه إن عباس لقوا رجال جرول إدمارته واجب واي لكن هذا وارته يا قو كاس ليسك ما وافقين هذا مرك مثلا بعد علمودي وحوي أقواشا سيكالا لاذهي ودادا وحيرا ذا ومنسوخ إلا هذي داد قادة مركاسي لها ومنسوخ سيه أرتي وليب مارتي اللي بدنيا هنا ومنسوخ آله وصاصا مركاسا له منسوخ معه نواله وارنتان وحي علمودي قايد هذا مركور وإسلام آيادا سوردا بلو بيدا أمس آيادها مركي بلو هايني سودقيني وحوي مقتي وحاجر تالي لمركاسي أي وأرنتان وواجب تاي أما الصنع أي هذا لكن سين الصنع هذا معتمد هذي وصنع معتمد ساسة هذا لي مركاسيك بعد يالس آلس كان عفالي مركا هذا لكن أرنتان سد وحكو نقم مجران وهي مركا هذا أبضان تاي إن مركاسي وحوي أي مارة يا أي تاي منسوخ إني تاي وهذا وحوي أيضا سوسع هذا مركاسي لغنى سخي وضد هذا مارة يا أركي ميسي meel isugu yimid iyo xoola dhaxlaaya dadkan inay maadeen markaas xooliyo isku jira way inta la qeymo wax laga siinayo ilaahay wuxuu subhana wa taala marka wayda waqti ay xadaraal qismada qaybta ay soo haadiraan urul qurba qaraabak wa usahiba iyo waliyataama hada marka hada saas leeyahay hada sunanana ay ku baaqtay dad badan oo badan oo culimo badan oo fasiriin ha qabo qaanna waxay qabanayaan waa mansuux iyo ma waajiba mas waa sunno inay sunna baaq ku taayara qaba dad ku tagana waajiba waajib waay laakiin hadda dhaqanka iyo urfiga hadda jira iyo maaratay fiqhiga jira waxa way hadda arintaas waxba laga ma soo qaado wayda waqti iyo hadalka qismada qaybta ay soo haadiraan u dhileen urul qurba qaraabuhu wa usahiba iyo waliyataama agoont iyo wal masaakiin masaakiinti hadda waxa yar aan ku laabano waj lagu jamci kara jira ayay maaratay baad badan mufasiriin ilayn labadaas qowl وعلى اللي هذه ضد كانوا ضد وين أيهين حولها دحلاية هو كان جارة وحاله صنع يا أن خلاف كجرين إن له صنع قبل القسم إني حول هذا ضد كاس وحي كسيان هذه اللي هذا وان منصوهن وحاله جود أهله ضد كانوا هذه ضد عرور يا رجال أيهين أن أيق تصرف الهين وهذا إني بحيان تصرف عن كل هين markaas ayadana waxba laga siimaayo wiliba waxa wajka lagu jamci karo waa midkaas ay culimadu leeyihiin bas hadda waa ka baxayna farsuquhum ka arsuqow dhaylahi minu maalkaas xaqiisa shay ugu arsuqa qabla alqisma wa quluu una qaw dhaylahi dadkiina uuliyada lahum kuwaas maaratay haday warasay usagaarihiin qawlan qawlu dhaha qawlkaasoo macruufan ugu wanaas walyakhsha alladiina ilaahi kuwaha cabsadaano لو غور تركو اي كتي لهايين من خلفهم قداشود ذرية عرور لعافا او تاقدرا خافوا عليهم كركوض وبقرهاي وليعوا وبقرهاي فليتقوا الله الله كعب صدانو او اغوانت امورتو ذي اليه وقبقانو اغوانت عرورتانه اي وحي جعليين ها اصمايانو ام ايه عرورتو ذا مركيد انتانك بعد الوصمايه وحي ايه جعليين إن عرورتو ذا بعد موت كو ذا الوصة مايو أغوانت مركاسي وحاويها كوصة مايانو ساسال هبه هاي وحا مركا ميشا على يسودر دار ميا وإلهي سبحانه وتعالى وإن أمر يا إن عرورت أغوانت إحسان الوصة مايو
arintaasoo hadda markaasi cid walba markaa hisaaran qof loo dardaarmay iyo qof aan loo dardaarminba, maxaa yeele waxaa laga xisaabtamayaa qofkii hadduu caruur ka tegi lahay oo ilmihiisa uu ka dhimo lahay cabsi uga qabi lahay inay la yacmaan amase layacaadooda ay dhibi laheeday, haddii asaga waxa weeye qof uu caruur ka dhinto agooma oy caruurtaasina ay la yacan yihiin, waxa weeye caruurtaas ixsaan ha u sameeyo oo layacaadaa markay la yacan yihiin ee ha ka reebo ixsaan ha u sameeyo wanaagka u sameeyo sida uu asaguba u jeclaalahay caruurtiisa hadda u dhinto in wanaag loo sameeyo. Macnuhu saas weeye, walyakhsha aladiina kuwa ha cabsadaana u ilaahay, oo caruurta agoonta ah ha u baqaano. Walyakhsha aladiina kuwa ha cabsadaana u ilaahay, low goortara kuwa ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda bacda mowtihim weeye duriyatan caruur dacaafan oo taag daran khaafuu caliihim oo cabsalahay, falyataqullaaha allaha uga baqaano u dhe ilaahay agoonta amuurtooda ilaahay ugaga baqaano. Waliyaquuluu hana ugu qowlaano meyidka qowlan qowl qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah. Hadda meydku qofku marka uu dhinto kabacdi laa hadli maaye waxaa laga wadaa qofka markaasi xaalatu mowdka ku jiraa loola jeedaa. Waliyaquuluu ha ugu qowlaano qowlan amase caruurta laftirkooda laga wadaa ay luucisha lamiirka. Waliyaquuluu ha ugu qowlaano oo ha dhahaano caruurtan agoontaa qowlan qowl qowlkaasoo sadiidan oo sawaab ah, qowl sawaab ah, amase qofkan markii xaalatu mowd uu gaaro si wanaagsan ha loola hadlo oo ha la amro inuu maalkiisa sus amase wixii ka si yar uu markaasi uu la baxo, baaqiga kaleentoodna waraasadiisa ugaga tago, dadkii amase caruurtiisa oo ceyraho tuugsanaya inuusan ka tegin. Maxaa yeele hadda markaasi waxa weeye waa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraayo Jaabir oo ku dhahay ahay innaka an tadara warasata kaagniya khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuna naasu dhahnagu, caruurtaada maaragtay inaad ka tagto ayagoo aqniya ahoo waxaysta waxay ka khayr badan tahay ayagoo ceyra oo tuugsana inaad ka tagto. Oo qofka markaasi waalidka dadaal inuu sameeyo loo baahan yahay awlaaddiisa markaas inuu wax u tabco oo asaga bacdiisa ay ku macfiyaan, ilaan dadku hadday waxa weeye meel cidlaa ay soo gaaraan waxaa laga yaabaa waxba inay kasba waayaan oo dhibaatada iyo fakriga halkaas ka raaca wiligood uu ka hari waayo. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waliyaquuluu ha ugu qowlaano qofka markaa xaalatu mowdka ku jira qowlan qowl sadiidan oo sawaab ah, oo ha la yidhaahdo war xoolahaaga hawda dhiibine caruurta wax ureeb ha la yidhaahdo, sidaas markaas in la yidhaahdo ayaa fiican weeye. Ayadda amase nusuulkeedu wuxuu ahay baa layidhi jaahiliyada waqtigii lagu jiri jiray islaam ka horreysay haddii waxa weeye qof mowd uu kusoo xaadiro jamaacana ay u timaado markaas oo maaragtay kor joogta waxay dadkaasu dhihi jireenaa layidhi maalkaaga dhammaantiisa masaakiinta si iyo fuqarada si, owlaadiisana way ka xarimi jireen. Arrintaasaa marka waxaa ka ratimi jiray ilmuhu markaasi bacda mowti abiihim aabood markuu dhinta kabacdi inay ceyr naqdaan oo dadka tuugsadaan oy la yacmaan. Markaasaa aayaddaanu soo degtay iyadoo loo digaayo dadka meydka waxaas kula talinaayo loo digaayo oo amba wasiya amba keyrkiisa weeye, saas weeye marka saasaa marka aa jiri jirta. Marka waxaa la rabaa in markaasi qofkan lala taliyo uusan wixiisa markaasi waxa weeye uusan bixin ilaa markaasi sulusiyo inka sii hooseeya mooye, iyadoo hadda marba loo fiirinaayo markuu dhinto wixii markaasi tarikadiisu ay tahay oo manaatu tajiiskiisa laga bilaabaayo kabacdi deyntii laga gudaayo kabacdi wasiyadii la fulinaayo kabacdi markaasi dhaxal ay tahay. Ina ladiina kuwa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala ya'kuluuna cunaaya amwaalal yataama agoonta maalyaalkeeda cunaaya dulman dulmina ku cunaaya u dhahay ilaahay si biqayri xaqa ku cunaaya innamaa in kaleeta maayna ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda muggeeda u dhahay ilaahay naaran oo naar ay cunaayaan wasayasluuna wixiinay geli doonaan saciiran naarta saciiro la yidhaah ayay geli doonaan waliyaadu billahi tacaala. Aayadda hadda markaasi waciidka adag oo ku soo arooray maxaa yeele hadda suuradda bilowgeeda ilaa halkan waxa weeye baxwaasha markaasi ay taamta ayaan si xoog uga hadlaynay waa ilaahay noogu soo hormariyane suuraddana iyadoo wax badan oo axkaam xagga usrada lagu sheegaayo waxa ayay taamta noogu soo hormariyey waciid adag ayaa soo arooray dadka markaasi agoonta waxeeda cuna waciid adagaa kusoo arooray. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaayo u dhahay ilaahay. Aayaddan hadda iyadoo caam iska tahay
ay ku soo degtaaray nin oo niman la dhihi jiray bani qatfaan ka dhashay wiilalkiisaa dhintay ninkan wiilalkiisaa dhintay markaasuu wuxuu ka tagay anug agoom uu ka tagay ninkii adeerka ahaay ayaa maalkii dhammaantiisa iska cunaa lihiri maalkii oo anug agoomka lahaay ayuu cunay markaas marka hadda maalkii talfintiisa loola jeedaa hadda agliga kan waxaa markaasi waxaa weeye tacbiirkan oo agliga laga cabiray waa can ilitlaaf majaas weeye kayfiye kasta oo maalka owlaadda lagu talfiyo agoontaa isku mid waaye cunid kaliya ma ahan kayfiye kasta oo lagu talfiyo lagu baabi'iyo ama lagu dhibaateeyo agoonta maalkeeda isku mid waaye waciidkaanaa soo gelaayo marka nin kasta oo markaasi agoontii maalkeedi haaya amase loogaga tegay agoontii waa inuu iska ilaaliyo haddii kaleentood waciidkaana usoo gelayaa ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala إن الذين كوا يأكلون عناية أما على اليتامى أغونت مالي الكيدة عناية ظلما ظلم لك عناية ظلم إذا مركز وهوي ظلما تاني مفعول له توسك صورة قال أو لأجل الظلم للي وعاك الله يسربنا عن مركز إن لحالي ظلما ظالمين حالين كوا ظالمين ليلة هذا ظلما أيالي هذا السي حق أي كعنان سيد هذا مركز سورة البقرة إنه كسام مرجرني وإن تخالدون فإخوانكم في الدين أن نقصوا مري جرني إيا أيغو هاد مثلا بنينك فقير كهذا عن عشر كينا نقصوا مريني إنه مركز إنت تشريس قدر كذا وكقا عدن عيو مركز فقيري هاي أهلنت أسوح وي ظلم ما هيني لكن هذا سيد ظلم أه وما الكود اللي قلت الفناء اللي ولجي ذا إلهي سبحانه وتعالى ظلما أيوه له هذا مركز بغير ظلم أيتاي أيام ماشيك أصاب بحيس إن الذين كوا أيون إله يأكلون عنايا أما على اليتامى أغونت مال كذا ظلما ظلمك عناية إنما إنك اليتامى هنا يأكلون ويعنيان في بطونهم أي في ملء بطونهم وي على شهد مجيدة نارا أو نار هي عناية هذا على شهد مجيدة نار أي عنايان لي هذا مركز أي عنايان مية على شهد النار جليسة ما يوحوي حارد سنة المستقبل كقيامة نغد أنت إليك هذا لايا فوها ما دونت على شهد أسحولها أغونت إكب وحيين هدو نار إلهي سبحانه وتعالى إنه كبو حدونه مركزون إلهي إنما إنك لا تمعين يأكلون ويعنيان في بطونهم على شهر مجيدة في ملء بطونهم نارا أو ناره الإله وسيصلون وين قلد وانا نور إلهي سبحانه وتعالى سعيرا نار تسعيرا لإله نار شديدة ويكون قبتان أيها دنما أنت قيامي قلد وانا وسيصلون وحي قلد وانا نور إلهي سبحانه وتعالى سعيرا سعيرا يقلد وانا وحيث علمه لا واحد يسكتوا بكين حديث وعلى سواء روري قفك مارت يا أغون كمال كيس سعونا إنه ده رسولك عليه الصلاة والسلام ما لنت قيامة يا الله صواب بحنا يا والدخان يخرج من قبره يسوى قبره سقيق أو كبحايا ومن فمه وأنفه وأذنيه وعينيه أي هاوي قبره سقيق كبحايا أف كيس يسن كيس يدهيس يدهيس نقيقا كبحايا dadku markay waxsharka la keeno ayay aqoonsanayaan inuu yahay ninkaana nin maalka agoonta cun jiray oo dunida ku cun jiray meeshaas markaas lagu fadleexaynaaya markaas uu dhaylay subhanahu wa ta'ala wasayaslawna wixii gali doonaan uu dhaylay subhanahu wa ta'ala sa'iran naarta sa'ira liira ayay gali doonaan marka halkan waxaanu ka galeynaa waxaan aanu maratay bilaabayna laba aayadood oo isku xiga oo markaas la yiraahdo waxaa la dhahaa aayatul miiraas la dhahaa waxa weeye aayadihi markaas waxa weeye dhaxalka waaye marka hadda aayadaha kan dhaxalka ah oo labada ah iyo markaas waxa weeye suuradan aakhirkeeda aayada kale iyaduna noogu imaan doona intaasaa waxaa la yiraahdaa aayatul miiraas la dhahaa aayatul miiraas ayaa la dhahaa marka suurada sida hadda maartay bilowgeedaba aayatul miiraas lagu sheegay waana lagu khatimi doonaa sida hadda markaasi noo imaa doonto marka suuradda tan waxaa ku jira mawaariis oo saddex ah ku jirta saddex markaasi waxaa weeye mawlac ku soo aruuraysa midda ugu horeysa hadda aanu gelayno waxaa la yidhaahdaa miiraasul usuul wal furuucaa la yidhaah dadka usuusha ah oo waalidka laga bilaabo aabbaha ilaa markaasi juduudda iyo maaragtay hooyada iyo markaasi jadooyinka laga bilaabo waxaa la yidhaa usuul ayaa la yidhaah usuushaas waxay dhaxlaayaan ayaa ilaahay ku sheegayaa furuucdu waxay dhaxlaayaan oo markaasi qofka owlaadiisaani ilaahay waa ku sheegayaa midda labaad waxaa weeye oo walakum nisu maa taraka aswaajukum haddii ilaahay aan ku tegi doono
ayaduna waxay ka waramaysaa miiraas zawjayn ninka iyo naagta isqaba dhaxalkay isku leeyihiin iyo ikhwada iyo akhawaadka walaalaha rag walaalaha rag iyo haweenba leh oo xagga hooyad ah oo markaasi akh oo lil umma iyo ukhta lil umma ayaa markaasaa looga warami doonaa. aayadda hadda suuradda tan ugu dambaysa iyaduna waxay ka hadli doontaa miiraasu lixwa waalakhawaad alashiqaa uliab dadka walaalaha oo rag iyo haweenba leh oo haddana waxa weeye shaqiiqiintaho isku habaryo oday ah amase isku aabba ah dhaxalka markaasi ayaguna isku ay leeyihiin. aayadda hadda noo imaan doonta haddii ilaahay yidhaahdo suuratu lanfaal wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaahi taas iyada waxa weeye markaasi waanu waa ku tegi doonaa xagga markaasi xagga xaqiyada dadka markaasi dhaxalka qof walba qofka kale uu ku xaq leeyahay oo dadka xaq ahaan mutaystay ayay noo sheegi doontaa. laakiin hadda nisaabka iyo waxyaabihii la qaadanayo iyo sihaamta dadkaas oo ilaahay ka mahadli doonta taas. marka haddii ilaahay yidhaahdo aayadda tan iyo aayadda ku xigta waxaan insha allahu tacaala aanu ku qaadanaynaa casharkeenna aayadaha marka casharkeenna dambo ayaanu ku qaadan doonaa hase yeeshee hadda casharkeenni 93 intaasu noogu egyahay. wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.